maryaha wakaaladda biyaha burcuus kaliya Cabdiraxmaan Maxamuud oo warramayay Sahan TV ayaa sheegay waxyaabaha u qabsomay lix bilood oo xilkaasi hayay. Caqabadihii ka hor yimid iyo saameynta xaaladda hadda taagan ee isbeddelka qiimaha shidaalku ay ku yeelatay wakaaladda biyaha burco. Muddada aan joognay ee aan xilka haynay waxaa noo suurto gashay inaanu saddex ceel kusoo kordhino. Ceelashii wakaaladda biyaha burco waxaa ahayd marka hore 18 ceel, maantana waa 22 ceel. Waxaan kusoo kordhinay saddex ceel. Sidoo kale waxaan soo iibsanay agab badan oo beeb leh, mashiino leh, gaadiid leh. Muddo lix bilood ah wax badan baa noo qabsoomay. Horena aan soo bandhignay, iminkana aan sharaxayno. Waxaan dhignay beeb ilaa 20 kilomitir oo square ah, oo beeb 2 ilaa 6 iskugu jira. Waxaanu gaarsiinay dad IDP cusub oo aan biyaha hore u gaari jirin. Waxaanu kordhinay taymkii. Marka hore mashiinadu waxay daarnaa jireen 18 saacadood, maanta 20 saacadood bay daaran yihiin, oo 24 hours-kii 4 saacadood oo quraan baqtiinay. Weliba xilliga iminka ka horreysay, intay abaartu naga yar jabtay, iminka inkastoo abaartii meelo qaar ku taageen, haddana muddadii abaarta 4-5 bilood abaartu socotay, waxaa mashiinadaydu daarnaayeen 24 hours. Xaaladda shidaalka iyo waddanku halku maraya wada socota. Fursada shidaalka 5 bilood ka hor waxaynu ugu joogtay annaka wakaalad ahaan $116, saakana waxay maraysaa $120. Halku maraya wada arkaysaan. Saacadihii aanu shaqayn jirnay wax iska bedelay. Waxaanu kordhinay mooyaane wax iska bedelay aan yareynay ma jirto. 18 saacadood baan shaqayn jirnay, iminkana xilliyada qaarkood 20 saacadood iyo 19 saacadood baan shaqaynaa, waaban ku darnay. Annagoo aragna dadkayaga iyo wacyiga taagan iyo abaarahan soo noqnoqonaya iyo dee dhaqaalihii hoos u jilicsan, intaa annagoo ka duulayna dadkii wax lacagaa kumaanaan kordhin, culayskaas wuxuu ku dhacay wakaaladii. Wakaaladuna kab ma hesho. Fursadii shidaalku markii 116 nagu joogtay, maantana 220 joogto, waad arkaysaan inta deficit gelayso wakaaladii. Arrinkaas wakaaladii dalku way isugu yimaadeen, kolo meelihii ay khusaysayna waanu gudbinay. Xaaladuna xaalad ay ku sii jiri karto wakaaladu, iminka inay sidaa shidaalku qaali u ahaado ama sii kordho way adkaanaysaa. Maryaha wadalkiisa sii watay waxa uu carabka ku dhuftay tallaabada la gudbeen xukuumadda Soomaaliland si xal loogu helo xakamaynta culayska soo food saaray wakaaladda biyaha burco. Marka hore waa institution dakhli soo saara oo dee runtii iswaday oo horumar gaaray, laakiin iminka horumarkii uu ku socday waxaa banjarinaya dee shidaalkan qaali garoobay. Run ahaantii iminkay noo taalla inaan wakaaladihii shir qabsanno, kama fursanayso inay kab helaan wakaaladuhu oo dee shidaalka laga kabo haddii Ilaahay ka dhigo. Taasna qorshaha wakaaladaha iyadu tala guud ayaan usoo jeedinaa dee xukuumadda iyo wasiirka iyo wasaaradda aanu shaqada leh haddii Ilaahay ka dhigo. Welina maanu la tegin runtii, laakiin waxaa suurtagal ah inaan dhaqso arrinkaa u galo haddii Ilaahay ka dhigo, waayo ma sii socon karto shidaalka halkuu marayo iyo institutionku inuu shaqadiisii sidii hore horumarka ugu ku waday uu ku sii socdo. Sagariye Cabdiraxmaan Maxamuud, maareeyaha wakaaladda biyaha burco oo la weydiiyey shirkadaha sida gaarka biyaha u siiya qaybo ka mid ah magaalada burco, ayaa sheegay in arrintaasi ay lafjab ku tahay wakaaladda biyaha burco. Intii aan joogina dhowr jeerna waan ka hadlay, dhowr jeerna waraaqaan ka gudbiyey cabasha. Waxaa jira wakaalad ahaan institutionkan isaga xaq u leh inuu degmada waraabiyo oo isagu maamulo biyaha. Hase ahaatee xilliyo kala duwan baa la siiyey hay-ado wakaaladu meelo ay biyaha gaarsiin kari weyday inay gaarsiiyaan oo 200 guri. Maalintii biyihii ay wakaaladu meeshii gaarsiisay ee loo tegay ee layidhi biyihii joojiya, abtuna way ka dhegaadkaadeen inay joojiyaan. Waxaan u aragnaa inay sharci darro yihiin. Waan u gudbinay goobtii khusaysay, waana laga joojiyay, abtuna way wadaan oo sharci darray ku wadaan. Taasna waxay u taalla xukuumadda sida loo adeeg, waayo gobollada kale Soomaaliland wixii ama waa triple B oo private public partnership ama waa institution ay dowladdu maamusho. Iminka burco institution ay dowladdu maamushona maaha, private-na maaha, meelahan cashuurna lagama qaado. Runtii waxaan u aragnaa sharci darro, laakiin wasiirkii iyo wasaaraddii shaqada ku lahaydba waanu gaarsiinay, iyaguna waxaan rajaynayaa inay tallaabo sharciya ka qaadaan haddii la karigo. Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan. Hadal
او هدل او هدل او كو هدل بشي او دن تدبا دولار او كليا كو درسو فرين كستو او درتانا او كو بلاش هدبا سياد غشبتو اديغا كافية فلان قراع حدق سديد ابر سديد افرقيز اما حدق لبا ابر لبا افرقيز استعمال شبكة دوغو بلارن جيغي سومالي لاش